هي القصور الواضح على نسيت ميديو فضلا هدي انا قرأ صوتها سبسكرايب سارو قم بيلك فرو او داور كي او قدام بيجي الهان عمر او قدام بنتي حنتي صوماليا كده بيس اسلا مركاسي نقول ستنينكي قال كها لغو حمن جري ولا شخي جري نايا برتي دي توتر كاسور ديكتي واخير هدي ان مركي هوري ان مركي هوري ان كل ما انا يعني الشقادة اي تري امن كنوش عيا لما انا كنا هاي سيدا سوركي كاركتان ilaan umar oo la qalqay shaninkii lagu xaman jiray ayaa bartii la gaar ka ah soo dhigtay si kastaba ha ahaatee warbaahinta Fox News ee dalkaasi Mareykanka ayaa ku soo warantay in xildhibaane ilaan umar ay ka tirsan tahay oo ka tirsan tahay aqalka Congress ee dalkaasi Mareykanka lagana soo doortay Minnesota ayaa shaacisay in ay si rasmi ah u qalqashay ilaan umar ayaa bartii Instagram ka soo dhigtay sawir iyada iyo sayidada cusub ee Tima Maynet ee Tima ayaa horay oo ahaa la taliyaha ilaan umar ee arrimaha siyaasadda isla markaasina si weyn u shaqay jireen waxay tiri in aan guursado waxay dhahday waxaa lamaane ku ahayn siyaasadda haddana waxaana lamaane ku nahay nolosha waa barako alxamdulilah ayay tiri ilhaan cumar oo ku qortay sawir ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay instagramka sidaa sawirka ku aragtaanba xiriirkahaasaawe ilhaan cumar iyo Maynet ayaa soo shaac baxay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii xaaskii ay wada joogeen Maynet oo lagu magacaabi jiray Beth Maynet oo konton iyo shan sano jir ah ay dalbatay furin si degdeg ah sidaasna ku furay Maynet ayaa haatan ilhaan cumar uu qaabilsan dhanka ololaha doorashada soo socoto warbaahinta Focus News ayaa ku soo warantay in xaaska Maynet ay dalbatay furin kadib markii ay tuhuntay in sayidada uu xiriir jecel la leeyahay ilhaan cumar sidoo kale bishii October ee sanadkii hore ilhaan cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan sayidadii hore Axmed Xirsi saddex caruur ah ayay isu dhaleen Xirsi ayaa dhowr bil kadib aqalgalay gabar Soomaaliyeed isla markaasina xijka la tagay oo lagu wada arkay xiriirkeena guurka waxa uu burburay ayay tiri si aan ka soo kabasho lahayn sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay ilhaan cumar waxay ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta waxa ayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo ah si wada jir ah oo loogu hayo saddexda caruur ee ay isu dhaleen ayaa la yiri si kastaba ha ahaatee xantii soomaalida isla markaasina shakiga weynaa laga qabay ilhaan cumar ayaa maanta soo gabagaboobay dhinaca kale madaxweyne farmaajo isbitaalka ku booqday caruur mataano ah oo loo dhalay wariye al-shabaab dileen isla markaasina halkaasi khayr muujiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa isbitaalka yar dareem ee magaalada muqdisho ku booqday qoys oo ku ka tagay allah u naxariistay shahiid cabdinaasir cabdullaahi gacal oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya isla markaasina wariye ahaa madaxweynaha oo dul istaagay xaaladda caafimaad ee laba wiil oo mataano ah oo isbitaalka ay ku dhashay marwada marxuumka ayaa sheegay in dowladdu ay damaanad qaadayso nolosha ubadkani maadaama aabahood oo u shahiiday dalka iyo dadka soomaaliyeed labada wiil oo mataanaha markii wariyahaasi la dilay ayaa kadib isbitaalka loogu dhalay labadaas mataanaha ah waana laba wiil allah u naxariisto ayuu yiri marxuum cabdinaasir gacal waxa uuna naftiisa u hubeeyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa isagoo xirfadiisa wariyenimo la garab taagan halyeeyada kale ee ciidamada qalabka sida ee safka hore kaga jiray furimaha dagaalka ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa sheegay in marxuumka nolosha caadiga ah ee dhiggiisa wariyayaasha ka howlgala gudaha dalka uu ka doorbiday inuu qalabkiisa iyo aqoontiisa geliyo sidii uu kaalin uga qaadan lahaa dib u xoreyntii dalka isaga oo muraayad u noqday guulaha geesiyaasheena ciidamada qalabka sida ee ay kasoo waxaa layidhi oo ay kasoo hoynayeen argagixisada ururka al-shabaab dhanka kale madaxweynaha ayaa booqday qaar ka mid ah bukaanadii ku jiray isbitaalka yari dariim waxa uuna warbixin ku saabsan xaaladaasi caafimaad ka dhigaystay dhakhaatiirta dabiibaysay iyo agaasimaha isbitaalka mudane ibraahim maxamed xasan si kastaba ha ahaatee laba cunug oo mataano ah ayaa loo dhalay wariyihii halkaasi ku shihiday isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa damaanad qaaday in ilmahaasi noloshooda ay si wanaagsan noqoto dhinaca kale madaxweyne Trump oo hakiyay dhammaan duulimaadyadii Yurub ee tegi jiray Mareykanka isla markaasina cudurkaasi awgeed si kastaba ahaatee madaxweynaha amar culus oo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xayiraadda dhanka socdaalka ahi uu kusoo ragay dadka dalkiisa ugu imaanaya qaaradda Yurub arrintan ayuu madaxweynaha ku saameeyey sidii loo gaashaaman lahaa faafinta cudurka corona
wuxuu yidhi khudbad uu si toosa telefishinka ugu jeediyey ayuu sheegay in muddo 30 cisho ah la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Maraykanka uga imaan jiray dalkaasi Yurub. Xayiraaddan ayuu Trump ku sheegay inay tahay mid adag balse loo baahan yahay, wuxuuna intaa raaciyey in aysan ku ekayn oo keliya dalka Britain oo xanuunka fara ba'an uu ku hayo balse dhammaan dalalka kale ee Yurub. Ayuu yidhi dalka Maraykanka 1,135 kiis oo xanuunka corona ah ayaa la xaqiijiyey, halka 38 qofoodna ay ku dhinteen. Si loo joojiyo, ayuu yidhi, in kiiskani cusub oo dalkeena soo galaya, waxaan hakinay dhammaan duulimaadyadii inooga iman jiray dalkaasi Yurub, ayuu yidhi Mr. Donald Trump. Xayiraadda ayuu sheegay inay dhaqangeli doonto habeenka Jimcaha ee soo socdo. Madaxweyne Trump waxaa dalka midowga Yurub oo ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay qaadaan tallaabooyin looga gaashaaman karo xanuunka si la mid ahi Maraykanka. Waxa uu hadalka jeediyey saacado uun kadib markii dalka Talyaaniga oo ah dalka ugu badan ee uu xanuunka saameeyey Yurub marka laga tago Shiinaha uu ku dhawaaqay tallaabooyin dheeraad ahi oo wax lagaga qabanayo xanuunkani. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in la xayiray dhammaan dukaamada wax laga iibsado marka laga reebo kuwa raashinka iyo daawooyinka, ayaa layidhi. Maraykanka waxa kale oo uu sheegay in xayiraadda ay sidoo kale saameyn doonto ganacsiga iyo badeecada Maraykanka ugu imaan jirta dalkaasi Yurub. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay lacag amaah ah oo la siinayo ganacsatada yaryar ee uu sameeyey xanuunka, waxaana aqalka Kongareska uu ugu baaqay inay meel mariyaan qorshe canshuur dhaaf ah inta lagu guda jiro saameynta xanuunkani, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, xanuunkani ayaa dad fara badan fara ku haya, isla markaasina adduunka oo dhan gilgiyay, dhaqaalihii ayaa aad u sii liicaya ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, mid ka mid ah cayaartooyda kooxda Juventus oo laga helay cudurka coronaviruska, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ku dhawaaqday in daafaca dambe ee dhexe ee kooxdooda ee xulka qaranka Talyaaniga Daniel Rugani laga helay cudurka coronaviruska. Kooxda Serie A-da ayaa sheegtay inay ku dhawaaqday dhammaan xeerarka go'doominta ee sharciga dhigaya oo lagu sameeyey dhammaan dadkii uu xiriirka la sameeyey ee Rugani, ayaa layidhi. Juventus ayaa sheegtay in Rugani oo 25 jir ahi hadda lagu arkay ama lagu arag astaamaha cudurkani. Dhammaan cayaartooyda Talyaaniga ayaa la hakiyey ilaa 3da Abriil iyada oo dalka oo dhan la geliyey xannibaad sababo la xiriira dilaaca cudurkani coronaviruska. Rugani ayaa xilli ciyaareedkiisi u saftay Juventus kulan oo keliya, waxaana kulankii ugu dambeeyey ee kooxdaasi 2 eber kaga adkaatay Inter Milan oo u fadhiyey kursiga kaydka ahi. Waxa uu Juventus kula guuleystay 4 horyaal oo Serie A ah, wuxuuna 7 kulan oo u saftay xulka qaranka Talyaaniga isaga oo kulankii ugu dambeeyey saftay 2018. Dowladda Talyaaniga ayaa arbacadii ku dhawaaqday tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo fidinta cudurka, waxaana ka mid ahi in la xiray dhammaan dukaamada marka laga reebo kuwa cuntada iyo farmashiyaasha, ayaa la yidhi. Dalka Talyaaniga waxaa laga xaqiijiyey in ka badan 12,000 oo kiiska cudurka coronaviruska ah, waxaana dhimatay in ka badan 827 qof, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa adduunka ku faafaya, isla markaasina dagaal xooggan ayaa lagula jiraa. Dalka Iiraan ayaa sidoo kale la leeyahay waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, isla markaasina magaalooyin dhan ayaa la go'doomiyey, ayaad arkaysaa inay haawanayaan maadaama qof aysan soconin. Dadka deegaankaasi ayaa la yiri soo adeegta in muddo ah guryaha dhigta, isla markaasina waxaad u baahataan booliska usoo wargeliya, kuwaas ayaa idiin soo adeega doona guryahana idiin keeni doono. Si kastaba ha ahaatee, in muddo ah ama bil ama 2 bil waxay cuni lahaayeen ayaa guryaha la dhigtay. Sidoo kale, wadamo aad u fara badan ayaa iminka laga helin cudurkani, sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan iyo wadamo kale aad u fara badan. Sidoo kale, Siriya ma aysan laga helin ayaa la leeyahay. Taasi waa alxamdulilah wadamada qaar in uusan gaarin, maadaama Yurub iyo Aasiya iyo Maraykanku aad ugu faafay cudurkani. Halkaan iga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.